مدحينا صوماليا حسن شيخ محمود ايا وحا وكسو جوابي فرحين براها بلشدة قبصتي مالمه وقدم بي تاس او ادري مد كميدة دادك استعمالة براها بلشدة ويل كان او لغمقا عاو مرسل احمد دي ايا وحا ادري مدحينا حسن شيخ محمود انو كسو جواب عدسي كو ادن انو ويل اساق لرد الشي او سيقر دراعه لو قلنا وعي مقالة مقدشو كاس او بريلات النقضي لوغيو عافي ماد دبدأه waxaan u madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsaday wiilkan tiktokerka ah ee mursal lagu magacaabo in wiilkan la dhashay oo lagu magacaabo Mas'uud Axmedey kaas oo dhaawac halis ah uu gaaray ugu dambeyntiina naafo uu ka noqday qaybta hoose oo idil waxa uu ka codsaday in dalka dibadiisa caafimaad ahaan uu uga garab siiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintii oo gaartay madaxweynaha ayaana maalmo ka hor uu ka soo jawaabay balse maanta arrinkan halkan u taaganna waxa ay tahay in la fuliyay fariintii ama jawaabtii uu ka soo celiyay madaxweynaha Soomaaliya fariintii uu diray wiilkaas sidoo kale horay waxaa wiilka loogu dhaawacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho dhaawaciisii kadib waxa ay cadaalad u raadinayeen qoyska wiilka sidii wiilkooda u heli lahaa cadaalad waxaana dhaqdhaqaaqa cadaaladdaas hormuud u ahaa wiilkan lagu magacaabo Mursal Axmedey oo isagu caan ka ah baraha bulshada sidoo kale waxa uu horay ula kaashaday caawinaadda walaalkiis Mas'uud Axmedey dhalinyaro aaladda TikTok ay wada isticmaalaan oo sidoo kale iyaguna magac ku dhexle kuwaas oo in muddo ah kala shaqeynayay sidii walaalkiis loo garab istaagi lahaa caafimaadkiisii dib loogu soo celin lahaa Alla ayaa caafimaadka bixiyay balse dadaalka ay qayb uga noqon lahaayeen haatan waxay u muuqataa in jawaab celintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fulinteedii la gudagalay waxaana maanta wiilka loo ambabixiyey dalka Maleysiya halkaas oo lagula tacaali doono xaaladdiisa caafimaad ka jawaabistii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jawaab celiyay fariintii wiilkan dhalinyarada ah ee TikTokerka ah uu u diray ayaa waxa uu u soo mahadceliyay madaxweynaha Mursal waxaana ay qabsatay baraha bulshada mar kale jawaab celintii amaba mahadnaqii uu madaxweynaha uga mahadnaqayay garab istaagiisa waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday in caafimaad intuu ka helayo wiilkan uu la garab taagnaa doono sidii wiilkan dib ugu heli lahaa labadiisa lugood aaladaha social media ee dadka Soomaaliyeed muddooyinkii dambe ay isticmaalkiisa bilaabeen ayaa waxa ay fududeeyeen in fariimaha ay iskuugu gudbin karaan madaxda iyo shacabka waxaana arrintan ay muujinaysaa in fariimaha la iskugu gudbiyo aaladaha sida TikTok, Facebook, Twitter, Instagram, iyo wixii la mid ah in ay gaarayaan halkii loogu talagalay.